Uurka. Uurku waa xaalad u gaar ah dumarka guud ahaan jooga dunida. Waana xaalad aan lagu tirinin xanuun. Uurku waa xaalad ka dhalata isu taga ugxanta hooyada iyo isbeermada aabaha. Cunugana uu ku korayo caloosha hooyada dhexdeeda. Haddaba, waa maxay calaamadaha lagu garto inuu uur jiro? Matag iyo lalabo in lagu arko hooyada gaar ahaan xilliyada subaxii. Waxaana loo yaqaanaa jiro subaxeed. Hooyada oo weydo dhiigga caadada ee bilaha ah. Hooyada oo isku aragto kaadi isdaba joog ah gaar ahaan waqtiyada dambe ee uurka. Hooyada oo isku aragto isbedel inuu ku yimaado horaadada iyo maqaarka. Maqaarka inay isku aragto kale jeexjeexyo aan wax dhiba lahayn. Hooyada inay isku aragto daal aad u fara badan iyo hooyada oo dareento dhaqdhaqaaqa cunuga. Hooyada oo dareento laabjeex aad u badan iyo hooyada inay isku aragto dhabar xanuun. Dhammaan calaamadaha aan kor ku soo xusnay marka aan hooyada ku aragno waa inaan u dirnaa baaritaano dhiigag iyo kaadiba leh si aan u xaqiijino inuu uur jiro iyo in kale. Cudurrada qaar ayaa yeelan kara calaamadaha qaarkood ama intooda badan. Marka go'aan kuma gaari karno calaamadaha oo kaliya. Marka aan ogaano inay hooyada uur leedahay waa inaan saynaa daryeel caafimaad oo joogto ah inta ay uurka leedahay. Sidoo kale waa inaan la soconaa xaaladda hooyada hadba meesha ay marayso. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in daryeel joogto ah la siiyo hooyooyinka uurka leh si gaar ahna loola socdo caafimaadkooda. Haddaba, ujeedooyinka aan ka leenahay daryeelka caafimaadka waa in aan la soconno xaaladda hooyada iyo korniishaha uurjiifka. Inaan daweyno hooyada marka aan ku aragno xanuun sida ugu dhaqsiyaha badan. Inaan aqoonsano hooyada waxyaalaha ay halis ugu jirto sida haddii hooyada xilliga ay uurka leedahay ay basato cunista cusbada waxay halis ugu jirtaa inuu sarakac ku yimaado cadaadiska dhiigga. Sidoo kale waxay halis ugu jirtaa inuu barar ku yimaado lugaha. Inaan hooyada siino wacyigelin caafimaad oo joogto ah xilliga ay uurka leedahay iyo inta ay nuujinaysaba. Mahadsanidin.